maqalnay suuqan ka maqalnay laakiin si cidna la soo xariirto mudaaharada wadamiyadu marka ma rabno anagu suuqan waxaan ka maqalnay wax ku dhisnay waxaan wax ku dhisaynaa bulshada soomaaliyeed awaamirta laga soo saaray guud ayay qayb ka yihiin marka wax gaar ah anagu mudaaharada uga hadlayno ma jiraan horta marka hore dadku inay waxay qabaan cabbiraan dowladnimaday qayb ka tahay waana tiirka ugu muhiimsan inay dadku waxay qabaan cabbiraan waa dowladnimada tiirka ugu wanaagsan waana aaminsannahay guud ahaan xukuumadda iyo madaxda iyo bulshada soomaaliyeed waa isku waafaqsan yihiin dastuurkuna inuu siinayo dadku inay hadlaan bulshadu inay cabbiraan waxay qabaan wax laga hadlayo maaha waxaase u baahan in hoosta laga hariiqo la wada ogaado dastuurku wuxuu ka hadlayaa xaalad caadi ah oon dhibaato jirin oo cudur saf mareena ama cudur si siman dadka u laynaya uusan jirin oo argagixiso dad qalata ayna jirin oo dalku uu nabad yahay ayaa horta laga hadlaya taa inaan horta hoosta ka xariiqno waa laakiin dowladda waxaa horay iyo gadaalba ka go'an in ay bulshada naba ay cabbirto waxay qabto saa sidaas taasay dowlad ku tahay codka dowladda iyo cabbiraada bulshada aan dhahay bulshada codkeeda ayay dowlad ku tahay dalkuna waa dal furfuran oo ayna ka jirna haba yaraatee waxa burina taasina idinka warbaahinta ayaad habeen iyo maalin ku aragtaan cid alle cidda wa cabbiraysa waxay ka cabbiri kartaa warbaahinta siday doonto uga sheegi kartaa arrinta ku saabsan mudaaharaadka anagu waan maqalnay dabcan wasaaraddeenna wax lala soo xiriiro ma jiraan laakiin waxaan ka maqalnay warbaahinta laakiin waxay ka mid tahay is-arga guud iyo isu imaadka guud oo laga hadlo hadda wasiiraddu ka hadashay ayay qayb ka tahay wax gaaraho ay qabaan ma jiraan laakiin annaga wasaarad ahaan xataa cid tiri waa mudaaharaadeena maba jirtaba laakiin waxay ka mid yihiin isu imaadka guud sida looga hadla ayay qayb ka yimiyiin mar haddii waxbarashadii iyo gaadiidka dadweynaha iyo ciyaarihii iyo bulshadii isu imaadkeedii oo dhan la leeyahay hala kala fogeeyo laba mitir isu jiraano afka ha xirtaano hadda mudaaharaadku premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier punk faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid a waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana akownka ku lahayn bangiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akownkaaga iyo master kaarkaaga premier punk ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier